بركات هو مسكين كي مسكين عاوي ضغط برتين برامج شتى يلي ملو البدني على ذاك جبتين سودوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودوا هذا أصحابي سودوا هذا هذا يقول عصبته يوتيوب كسبسكراب صاروا قنبلة الكفرون لقنا صار وقدم ياس اللي حقلك بالشد هذا ربطه إنا يوتيوب كي أم فيسبوك يكو صبيرته هذا يوتيوب كي يهشو وحاد فيسبوك كده وانهونتا قدوم ياه استحقلك بالشد magaa igu qoran halkaas ayaad iga soo raaci doontaa hadduu ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida dacalada ka joogtiin, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa maskiinkaad ugu baratay barnaamijyadayda meel walba dunida dacalada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa maskiinkaad ugu barateen barnaamij meel walba dunida dacalada ka joogtiin, soo dhawaada. Soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa maskiinkaad ugu barateen barnaamij shatay ila meel walba dunida dacalada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta dowladnimada naga wada badan, dowladnimada ayaa naga wada badan in la taageero dowladda duu ilaahay yiraahdo iyo ciidamada dowladda oo kaabidka ku hay buu aale saacadaha soo socda maalmaha soo socdana gacantiina soo geli doonta duu ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba dunida dacaladeeda. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inagu inagu garadooni meyno intaankanimaba haleeya intaan qaranimo salugno qabyaaladka dowranayno qabiilna qabiilna ma qaadi karo inagu inagu qaranooni meyno intaankanimaba haleeya intaan qaranimo salugno qabyaaladka dowranayno qabiilna qabiilna ma qaadi karo. Soo dhawaada fiidiyogan hala sheer garay maanta waa midnimo, midnimo waay. Inagu inagu qahar dooni meyno intaan qarnimada haleeya intaan qaranimo salugno qabyaaladka dooran meyno qabiilna qabiilna ma qaadi karo. Soo dhawaada, soo dhawaada fiidiyogan hala sheer garayo waa midnimo, midnimo waay, midnimo, midnimo waay. Midnimadu haddaad maqasho waa middaan midnimadu dadaa xasaasiyad ku qaba, dadaa xasaasiyad ku qaba raallaada, dadaa markii arkaan labadan inoo garabka isku hay xasaasiya qaban, xasaasiya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre, dadka markii arkaan xasaasiya ku qaban xasaasiya niman badana yiri intay sabaxeen gudoomi labadaa nin ebera nooga dhigtay yiri gudoomi labadaa nin waaba nacabsi gelisaba gorgor iyo aramacad iyo daram waaba nooga daran yihiin labadaa nin markaa hadday isla socdaan xaaladdu ma fiicin labadaa nin hadday garabka isku qabtaan cadow badan, cadow badan waa cararaya, cadow badan waa cararaya. Marka dowladnimada in la taageero, qaranka in la taageero, in dowladda garab la siiyo waxaan leeyahay. Marka qof walba oo idaawanaya soo dhow fiidowgana sheergaree faadumo qaran waa kuu jeeda walaashi macaanto dhammaantiin soo wada dhawaada fiidowgana sheergaree adeer intaasaa naga badan, intaasaa naga badan. Inagu inagu hehe ardooni meyno yaan qaranimo haleeya intaan qaranimo saluugno qabyaaladka dowranayno qabiil qabiilna ma qaadi karo qabiil maana qaadi kara xaguuna geynaya, xaguuna geynaya adoo ku weydiinaya. Inagu qaadooni meyno intaan qaranimo haleeya intaan qaranimo saluugno
qabyaalad ka dowran mayno qabiil ma qaadi karo الله يني شرف الله يني شرف فنانين تريجك جيو أنا يا أكتي شرف كمدينتين شرف أيا أكتي كمدينتين بين ما هو الله مرك فيديو قال الشير قريو أدر تنو وي سرع ذي تنو وي قلبتي وعم غل جري تنو قلبتي تكل موي تنو وي سرع ذي وإن لا تاجر الدولة ده وحنا هن الدولة في عن وحنا هن المذح في عن وحنا هن لي مذح ولي جينا مصو مرن كل سجال بقى سجال شنو الكودي ويجي كده ميلان وما نغنى ويجي كده كوري ما نغنى أنا وعن نغنى ويجي حد جوجن كلنا موت رئيس الوزراء إما دحين إنه عن ولقي إنه مصوم مرن شو الشكل صنع عندي نقبضه نقبضه صعدك صعدك يقربها يشيك كذا يقصك أدر ضدي نبيه ضدي نبيه من نمضو ضدي نبيه الساعة وعن صومرني رجل وزاري اللي يسكي عيريني وعن صومرني رجل وزاري يمدحوين في سيدي وكل عيريين ولا بجب هدوده لا بجب هدوده ماشي ويسكو هاين مدحوين رجل وزاري دلك يددك وشغي وعن صومرني مدحوين رجل وزاري سلجب هديني اسهيستا اسلو قويني اسلو غافيني اسم الشمي iskud degan musumaas socda nin walba nin dalacsi kan xilka qaad gaas dalacsi mid kale maga baba aan soo marna hadda waxa hayn dawlad fiican oo dalka iyo dadkaba u daneenaysa marka fiidiyowga share gareeyo comedyada dib noogu dhiga haduu ilaahay iraado adartan way israacday tanu way israacday marka fiidiyowga hala share gareey please fiidiyowga share gareeyo maanta waxaan rabnaa inaan dadka dawladnimada gaarsiino dadku dawladnimadu ma haystaan dadku waa in dawladnimada la gaarsiiyo hadaan dawladnimada la gaarsiin قرب يا جارسيني عيد جارسيني سمرة وهذا هنا جارسيو وأنا قفل بدول النمذ جارسيو وإن ضلك دول النمذ يسم من نمذو ومدهن من نمذو هذا مغشي محمد عبد الله فرماجو يقرر واحد قرتين هدي إسخلافان إنه ضلكم خلاف كجري لكن هدي يكون مذوبان أو وزير ذي الدولة ذي مذوبان أو حفيز كريس الوزراء حفيز كم ذحينا هل حفيزين ضلك إيه ضدكم ولا مدهنك بالورك يا غريس ضدك ومعلن دكسي يا كبير كيس هدي معلن كينا ودكسي كان ربا إني المهان والد كي كان صدق واحد برتان كبير كينا ولو قويني مصع نص لكن كبير كي معلن قد يقسل لي يهين ضدكو إلا واحد بدنا رمنا إنا برنا ميلان كتوسنا موت ضلكو وهجاجيا مركا وعن ربا مدى الصومالي ذا إداوانسا إلا جارسيو ضدك قبيلات كتاجيرية ضدك ضدك حكم كتاجيرية waxaan leenaa adar dowladnimada naga badan dowladnimada naga badan iyadaana wada deeqda qabiil meel la kuma tiikar qabiil kenya kuma la xisaabtami karno kenya duliyiinta sanka waaweyn ma kula xisaabtami karno waxaan kula xisaabtami karnaa qaranimo waxaan sharaf ku leenaa qaranimo waxaan heebad ku leenaa qaranimo qof walba oo muwaadin waxaan leeyahay dowladnimada naga wada badan dowladnimada ayaa naga wada badan marka gaarsi si dalka iyo dadku ay ogaadaan in dalka dawlad ka jirto gaarsi umada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dawladnimada naga wada badan waad arteen hadda gudigii doorashooyinka way xireen gudigii doorashooyinka shirki way xireen bal warkay reeso on ku aqrinaya du ilaahay iraado waa gudiga wada jirka ah diyaarinta xeerarka dhameystiran sharciga doorashooyinka qaranka ayaa hakiyay shaqadii maalmeedka ay hayeen معارض كانوا علينا أي مدعتوية ده لقى سويري مدعتوية ده أيه لقى سويري وح والبا مركز سيد النظام كا لامرو ضلا أي وحي لين عكرا يوفيرنا يعني أو معارض نمو أي أقليان مركز في ذوق هلا شير قريه في ذوق هلا شير قريه قفل بوا حنلا ياي واجب كوا إن في ذوق الشير قريه سلنا وده جسحبت هذا واجب قرني كوا تاي كم الديدا ندي بقولي لما أنت وين وده سلامي ما لو بدوني دعلي ذاك الجوبتين وين وده سلامي جارسية دول النمدو waxay ku iman kartaa wada jir kuma iman kartaa qabiil iyo quran iyo reeb laanahay iyo anoo waxaanahay raacidii iyo laan dheeraanahay iyo wararka kismaay iga soo gaarayaan waxay sheegayaan in 20 qof oo dhimatay maantana oo la leeyahay oromala ma la yiraahdo qabiilka in iyo niman harti leeyahay meesha ku dagaalamayaan sida wararku ii soo gaarayaan muqaal aad u falxumo badan oo bulshada aan la wadaagi karin ayaa la ii soo diray mana raba inaan muuqaaladaasi dadka aan la wadaago maxay yeelay aad iyo aad
أي أمرك بدين ضل على السوقي أو الدري أو ميد أو السوجيري دتك قار حبض الدير يا كويا له قفكو الدري مكرت أصو دجال كوجير مركي حبض كود عادو ماشي أقعد بس لكن قف مركي لقى بح شيء لجيري ميده أيه وحيابها كسماي صورة كسماي كإيمان الس وصورة آد إيه آد أفلحن أو هل بيل لوح سوقي هران وين كوش شاقي هل بيل أيه لوح سوقي وحان سكوت تجلس على الشاقي دت شاقي أنا يهرتي قبيل عرم عرمر اللي هي يا الجول لا يمشس أو إلا هدا مقالد هذا إيميلت كذا الصوب بندق يا وحنا أردت أسير سلك كري حيا سد لا إيش شيء بدحينها قبل كيس أوسي داعي مركا عرما سنة أد أي بلشة إن لجوا يجليو دتك واحد لا يي نمان هرتيل اللي هي وأحمد أبي وضبط كري حي أي دتك لا يي مقالد سوا مقالد أد يا دو فلحم بدن مين لو ذا يكره ومغالو كسو دبا دعي بريهان با إلا بشي سوري سوطن ماانين وحال دلي صد غفوت ماانين وحال دلي لباتن سيد غفوت ماان تدانو قدن بيسان وحال إيشي لباتن يدور غفوت إني يهين ميدتك إكو جيران دادوا يهين لا مركا قفوال با أموادنا واجبا كاسارنا فيدو غشار غريسو حسوق كسو دو مغالا دا كسمايو معي يالي كسماي لما تبين كرو إذا عدا ماش دقال كسو دو متين كرا لكن إيكي دادك عسوقيا مقالا كسو قادي sida la ii sheegay axmedoobe iyo niman hartile leeyahay ayaa dadka meeshaas degan xasuuqay anuu waran qariyay ma aqaano sida warka laygu sheegay sida saxda sababtoo ah dadka dagaalamaya waa in dadka bulshada loo soo bandhiga sawirada la soo bandhigayo oo dadka muqaaladooda la wado oo wiilkii ugu dambeeyay isoo nafta ka baxayso oo inta qori dhabar ka saaray dhaay ma dhameystiraa ilaa in may xabada noo qasaarin waa qabiilka la ii sheegay oo marada la leeyahay waxa meesha lagu leeyahay waxaan leenayaa beele axmedoobe oo hubsiiyey raba ku dagaalamaya ka cararaya inay dadkan meelahan ay sii deganaadaan berina kismaayo ku qabsanaya marka waxaa meesha uu ka abaabulay in la ciribtiro dadka deegaanada kismaayo degan oo dhan in la ciribtiro marka qof walba waxaan leeyahay fiidiyowga sheergaree waajib qaran waaye dadkaasi marka mid bulshada dad badan ay iga codsaday inaan bulshada muqaaladaasi aan soo bandhigi karin marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan arintaas gaarsiiyo kismaayo arin xun ka socota oo caruur iyo maato iyo waayeel aan loo aabiyeelin ayaa ka jira waana dagaalo aad iyo aad u culus aanan joogsanayn mana joogsan doonaan sababtoo ah dadka la leenayo waa dagaalamayaan intay gabar ka dambayso dadka la leenayo intay gabar ka dambeyso wallahi waa dagaalamaya maxay yeelay awooga iyo walaalka ay adeerka hadii lagu soo bandhigay komeed oo la dilay socon loo dilay oo la meed garaacay oo dadka qaar xataa dhaawac lagu qabtay la dilay waa arrimo aad iyo aad u foolxun marka bulshada waxaan gaarsiinayaa in arrimahaasi kismaayo wax ka socdo saacadaha soo socda bu-aale ciidamada qaban doona ayaa kismaayo gaari doona haduu ilaahay bu-aale markii gacanta lagu dhigo kismaayo gacantiina ku jirta haduu ilaahay ilaahdo maalmaha soo socda waana laga gaari doonaa haduu ilaahay raadi ciidamada dowladdu qorshaha u degsan wuxuu yahay in kismaayo ay ka gaaraan xasuuqa ka socda dadkan lagu badbaadiyo ciidamadu kaabidka ayay ku hayaan sida wararka aan ku helayo bu-aale saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo waxa waaye go-aanka maalinta lagu qabanaya milihi aniga anigu markay galaan ayaan inii soo bandhigayaa marka bu-aale gacantiina ku jirtaa deegaanadaas jubbooyinka oo dhanna shaqadoodu waa bilaabatay waa lasoo afjaray shabeellada hoose ciidamadu waad aragteen taliyihii ciidanka lugta wuxuu tegay bar dheere wuxuu ku sugan yahay gobolka gedo isgaarsiintii doolo waa la jaray gabi ahaanteedba ilaa caawi ilaa bri way desalaansaa sida warka aan ku helay marka wixii ka soo kordha arrimahaasi bu-aalena bulshada iga codsatana waa in la wadaagi doonaa mar rabo waqtigii ay gelayaan iyo saacadaha ciidamadu ay gelayaan bu-aale inaan in la wadaago waxaa la ii soo sheegay in bu-aale hadda aysan ciidamo tiro badan ay ku sugnayn laakiin maleeshiya waardiye looga dhigay inay hadda ku sugan yihiin waxaa kaloo la sheegay in ciidamo axmedoobe ka gadoomay ay duleedka degmada dhoobley ay isku urursanayaan ayna sugayaan ciidamada dowladda saraakiil ka mid a ciidamadaasi oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen inay kaliya sugayaan in dowladdu waqti ay ka soo gaarayso.